bal xanuunkaas oo soo kordhay xaaladiisu adag tahay inay culimmadu warbixin ka siiyo mar koowaad, mar labaadna aynu insha allahu talooyin bay soo jeysay xukuumaddii dowladdu, idinkuna talooyinkeennaas yacni maaragtay aad nala rogtaan nala eegtaan, isku dan baynu nahay, isku mid baynu nahay, dadka aynu tujinayno iyo inakuba badbaadin u baahannahay inaynu dhowrno oon is ilaalinona waa shay laga maarmaana. Diintuna inay nafartoodu tahay isaga sheekeyn mayno, dee culimadeedii baa tihiin. Marka arrintaas ayaynu doonaynaa insha allahu tacaala hadhow wixii go-aama waa laga hadli doonaaye. Laakiin marka hore bishan covid sidoo ka editeen waxaa bishan covid atankii bishii march na dhaaftay go-aamaa soo baxay, habraacyaa loo sameeyey masaajidada, hadday tahay goobaha kale lagu kulmayaba waxaa koobka ahayd in la kaleera fogaado, waxaa laba ahayd afsaabka in la xidho, saddex gacmuhu inay maaratay markasta ay farxalaadaan ama markii la heli karaba maxaa ku dhahday dawadan nadiifinta jeermis la dagaalanta in mar walba la isticmaalo. Arrin kale in wadheera masaajidan waxaa tijaayid in lasoo qaato daaqadayaal baabadu ay furnaadaan tii covid atankii bisha march, in weysooyinka lagu soo weysaysto guryaha iyo meheradaha weysadana iska xidhnaato. Intaa in badan oo ka mid culimmadii way fuliyeen, khayr allah siiyo inay ogaadaan tirakoobka geeridu intay leegtahay. Bishii January ee sanadkan waa bishii koowaad, geeridu waxay ahayd 4 qof oo keliya, dadka laga helay xanuunkuna boqolkiiba lagu dhufto 200 ahaayeen, 100 qof hadii isbaadhaan 2 laga helay. Waa bishii January ee sanadkan geeriduna waxay noqotay 4 qof ayaa inaga dhintay, ilaahay dambigooda ha dhaafo naxariisto. Bishii ku xigtay February ee 2aad ee sanadkan sidoo kale dadka la baaray 280 qof bay ahaayeen, 5% baa laga helay, 8 qofna way naga dhimatay. Waa bishii 2aad ee sanadkan. Bishii 3aad ee sanadkan dadkii la baaray 1578 qof bay ahaayeen, dadka la isbaaray waxaa laga helay xanuunkii may 9,600 baa la baaray, waxaa laga helay 1,578 qof baa laga helay oo u dhigma 16% dadkii dhintay bishaas waxay isku dhammaayeen 107 qof. Waa bishii 3aad. Bishan maanta aynu ku jirno oo covid-19 maantii soo baxay go-aankan waa covid-19 bisha, maantana waxaynu maraynaa 4-16 marnaa 2-7 maantana maraynaa. Marka waa shalay, ilaa shalay dadka la baaray waa covid u cusho gudahood 3,500 qof baa la baaray, waxaa laga helay 499 qof ayaa laga helay, taas waxay boqoleed u dhigantaa 15% iyo bad ama 15.4 ayaa laga helay xanuunkii. Waxa u geeriyooday covid-19 maalmood ilaa imika 460 qof ayaa u dhimatay. Taa ahaan baa loo soo gudbinaya. Waxaa leenahay salaadii taraawiixda guryaha lagu tukan, intii awoodaysa guryaha iska tukato, masaajidada haddii muxuu ahaaye meel bannaana oo waasica oo dabado kale la helayo, bal culimmada ayaa u taalla sidaa.